markay dadkii dollarkii soo qaataan ee matalan million isagoo ahaa maanta la yiraahdo 800 baa lagu sarifaya ay suuqii la gaan waxna awl markii hore 100 dollar waxa ahayd ama 10 dollar 100 leen waha een imikana de weyn ognahay dhowr iyo 80 buu marayaa hadaanu kaba hoosinba marka ayaguna halkii hore uun bay taagan yihiin oo 100 kii uun bay kaga qaadanayaan dadkii oo kaasha dadka baahiyahoodu way iska farabadeen waqti adagna waa lagu jiraa oo 29ka bisha 9aad ee taariikhda Islaamka wana maalinta ugu dambeysay bisha barakeysan ee Ramadaan halkani waa bartamaha suuqa Shiraac ee magaalada Hargeysa wana kan ugu mashquulka badan caasimada maalmahan oo kale boqolaal ka mid ah shacabka caasimada Hargeysa ayaa ka dukaameysanaya suuqan waxaana dadinaha intooda badan ay yihiin hooyooyin ciidsin iyo caruur ay dhaleen walow suuqa caasimada Hargeysa ay buux dhaafiyeen mowjadada dad oo ka dukaameysanaya suuqan hadana waxa jira qaybo kale oo ka mid ah bulshada kuwaas oo iyaga sida dhigooda aan ciideynin taabada kadan waxa raadinayaan waxa qoodan lahaayeen sidoo kale waxa suuqada caasimada Hargeysa qaybaha kale ee dalka laga dareemaya qiimo dhaca lacagta qalaad ee dollarka oo barihii ugu dambeeyay sarifkeedu hoos u dhacay hase yeeshee waxa wali halkeeda taagan noocyada kala duwan ee macaashada waxana taas ay saameyn xoogan ku yeelatay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sidaasi oo kale suuqada ay ka ciidiyaan dadka kala duwan sida ay ka marakaceen qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa oo telefishinka Samlays uu kala kulmay bartamaha suuqa Hargeysa een iida weyn oo arkayna ay dadku si fiican bay u soo baxeen een laakiin dollarkana wuu jabay haddana waxaan ognahay shay walba inuu hayo miceeshada noqoto haday wax walba dhar noqoto wax walba shay walba halkii uu taagan yihiin marka doorkaana waxaan oran karaa xukuumadda ayaa ku shaqalo dayacday waxa weeye waana ganacsatada u yeedha waana wasaaradda ganacsigu ay kula xisaabtantaa war dollarka uu jabay ee sidee ay miciishadu raaci weeydaa madama ciidna tahay rabada sanad gabad tahay een saxir bararka aad sheegaysay dollarka jabay saameyn ma ku yeeyeen dadkii ciid lahayay ha aad buu leey waxa weeyaan een dad masaakiin ba jiro oo aan awoodin een waxa weeyaan een aan awoodin inay ciidan ama dhar ciideed iibsadaan waxa weeyaan marka loogu dhufto halkii markii hore taagnaa dollarku waxa weeyaan wixiiba siroob noqonaya 100 dollarna maanta way noqonay wax la wuxuu goynaya ma jirto marka waxaan leeyahay dadka ha loo dabco ganacsatadu waxa weeyaan deeca weyn ognahay kulay een wax sanaatiya la soo siiyo alaabtan la soo iibinayo marka waxaan leeyahay ganacsatada dadkooga hawna xaristan dadka baahiyahoodu way iska farabadeen waqti adagna waa lagu jiraa de hadii dib walba dhacayso kulay cid ilaahay kale xisaabtay oo madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynaha umada ka warhay umada ilaahay xil kugu dhibay ka war doon cidna ku waleena warkooda ka waran xir bararkaasi waa uu jiraa een dollarkii hoos buu u dhacay hase yeeshee een badeecadihii iyo wixii deewaalkoodii iyo si markii halka dollar 10 ku lahaabay ku beeskareysan yiin wali de marka taasna dadka een waa in wax weyn bay doonaysay laga qabto runtii taa wali waxba kama ay dhaaqin waa wax badan baa la isku dayay dawladdu ka hadashay laakiin wali waalkoodii dee Alla khayra ka dhigo dee waa olay aad baa taas dhibta ugu badan waa taas Asmaa Cabdirsaaq Xasan alxamdulillaah waxaan ku faraxsanahay inuu Ilaahay caafimaad nagu gaarsiiyo ciidan insha Allah ciidan Ilaahay caafimaad iyo cimri nagu gaarsiiyo ee Ramadaantana Ilaahay naga aqbalay salaada akas wallahi ma sha Allah anagu ma ciidsiinayna caruur ma nu gaarin ee alxamdulillaah laakiin caruurteedu waan ciidsiinay ma sha Allah caafimaad bay ku ciideen bilashada ciidda barakeysan ee cadaalad fadriga ee sanadkan ayaa ku soo hagaagaysa iyadoo inta badan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliland ay barihii ugu dambeeyay ka cabanayeen sarifka dollarka oo hoos u dhacay iyo sidoo kale miciishada oo aan waxba iska bedelin isla maraantaasna qaybaha kala duwan ee waxyaabaha la iibsado ay halkoodii taagan yihiin iyadoo taasna ay saameyn xoogan ku yeelatay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan dalka Cabdirsaaq Axmed Cabdi Karanto Samlays TV Hargeysa